iyadoo ay tahay maalintii labaad ee carwada sideedaad ee lagu qabtay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa. Shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ah Holland House Hargeysa oo ah shirkad isku xuli doonta qanacsatada kasoo jeeda dalka Holland ee reer Soomaaliland. Sida ay fikradahooga isku weydaarsan lahaayeen qanacsatada Soomaaliland ee ku kala nool daafaha dunida, mas-uuliyiinta shirkadda Holland House Hargeysa ayaa sheegay inay dhowaan Soomaaliland ka bilaabi doonaan mashaariicyo iyaga oo faa'iido weyn ugu jirto qanacsatada reer Soomaaliland. Mas-uuliyiintan oo aanu wax ka weydiinay qaabka ay u shaqaynayso shirkadoodu, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: Holland House dhexdeedii waxaad noo sheegaysaa waxaad ku soo bandhigtay iyo wixii aad ku qabateen, maxaan ku dhahdaa Holland House? Holland House waa mashruuc cusub oo insha Allah bari dhow aanu ka bilaabi doono, loogu talagalay mujtamaca iyo ganacsatada reer Soomaaliland ee ka soo jeeda waddanka Holland ee ku dhaqan waddanka Soomaaliland, meel ay isugu timaado, ku wada tashato ganacsiga, isku weydaarsato iyo fikirada noocaasa. Waxaan aanu rajaynaynaa insha Allah in sanadka soo socda horaantiisa aanu dhammayno, haddii Ilaahay idhaahdo, meeshaasoo nagu talagalnay sidaan idinku sheegay, in lagu kobciyo ganacsiga reer Soomaaliland ee kasoo jeeda waddanka Holland. Waxaan ku suganahay bandhigii sideedaad ee carwooyinka, waxaad ku soo bandhigaysaan Holland House qaab noocee ah? Magacaygu waa Axmed Ciise. Holland House, si uu Maxamed ba yiri, Holland House waa mashruuc soo qaban qaabiyeen dhalinyaro reer Soomaaliland oo maxay irahda Holland kusoo koray ama kasoo shaqeeyey. Muhiimaddu waxa weeye in laisku soo xiro ganacsiyadii Soomaaliland iyo kuwii Holland, iyo maxay irahdaa dhinacii investmentka, dhinacii cilmiga, dhinacii wuxuu waddanka u baahan yahay. Aan isleenahay Hollandiiskuna ku fiican yihiin, waa dhinacii beerahii, dhinacii kalluumaysigii, dhismihii, leerkii, waxaasoo doonaynayaan keenno maxay irahdaa Soomaaliland insha Allah. Ganacsiga weli maanu bilaabin, laakiin waa qorsheynu wadnayo isku xidhisa ganacsatada iyo businesska muwaadiniinta reer dalka Soomaaliland. Asma Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dhalacag, Star TV, Hargeysa.